سومااليلاند waxay dhacdaa qiyaastii dhigta cabirkeedu yahay 24 ilaa 49 taasoo macnaheedu yahay 3 saacadood oo kaliya ayay dhigta Greenwich uga horeysa cadceedda Soomaaliland beedka dhulkeedu waa 173,600 kilometir iskuweera qiyaastii 2014kii la sameeyay dadka ku nool Soomaaliland waa 4.5 milyan oo ruux Soomaaliland waxa ay xad kale la wadaagtaa wadamo dhowr ah dhanka galbeed waxa ay xad kale leedahay Soomaaliland dalka Djibouti dhanka koonfureedna waxa ay la leedahay dalka Ethiopia dhanka waqooyi ayaa waxa ay sidoo kale Soomaaliland la leedahay gacanka cadmeed halka dhanka barina ay la leedahay dalka Soomaaliya 26kii sano ee u dambeeyay sanadba sanadka ka dambeeya dunida isbeddel xoogan oo dhinaca horumarka iyo tiknoolajiyada ayaa ka taab qaaday qurumaha dunida mid la aqoonsan yahay mid aan la aqoonsanaynba waa kuwa la talaabsaday isbeddeladaasi mandaqada geeska Afrika oo ka mid ah dalalka dunida iyo Afrikaba dhinacyada horumarka iyo nolosha sida weyn uga dambeeya xilligan dhankooda qayb ayay ka yihiin kuwa la jaanqaaday horusocodka dalalka dunida isbeddeladaasi horumar dhaqaale dhismo iyo isku xirnaan shabakad sokow waxaa barbar socday tartanka iyo dadaalada qaran kastaaba ugu jiro sidii ciidamadiisu la mid noqon lahaayeen ciidamada dalalka horumaray ee ku qalabaysan tiknoolajiyada saanad dhisme iyo isgaarsiinba Soomaaliland oo ka mid ah kuwa aan haysan aqoonsiga dunida dadaaladaasi mar laytaba qayb kama aysan ahayn oo way ka qatanayeen dhanka kale taageerada dhinaca ciidamada ee Soomaaliland ee dunida iyo dalalka dariska qaarkood ka heshaba ma aysan dhaafsiisnayn layli sarkaal iyo gacansiinteelteela sanadihii 90-aadkii kadib dhawaaqii dib loo soo noqoshada madaxbannaanida Soomaaliland ayaa la aasaasay ciidamada kala duwan ee Soomaaliland waxana aasaaskii ciidamada qaranka sal u ahaa qof iyo qorigiisa oo iswata kuwaasi oo la isku qarameeyay heerka maanta iyo ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo xeebaha dalkaba waxa qarankani ku soo gaaray wiilashii lagu qarameeyay qoryihii ay kala yimaadeen guryahooda taasi oo ka dhigan shalay ay ugu sahlanayd xaaladda dunyadu xaaladaha mantaqada iyo isbeddelka dunida si Soomaaliland ula jaanqaadi karto waa dalka ugu baahida badan helitaanka garabo iyo saaxiibo ka dugsado kana gacan siiya dhismaha kaabayaasha nolosha la jaanqaadka tiknoolajiyada iyo dhismaha xuduud ciidan oo awood buuxda u yeelan karta sugidda xuduudaha ilaalinta xeebaha biyaha badda iyo sidoo kale awood u yeelashada ka hortaga halista keliya ee maanta dunidu la dagaalankeeda ka midaysan tahay ciidamadaasi oo ku qalabaysan aaladaha casriga ah baahiyaha ciidamada Soomaaliland madaxda mid maanta xil qaran haya iyo mid shalay xil qaran soo hayayba waa mid ay ka dhareegsan yihiin markastana hoggaamiyihii hadba talada qaranka haya ee adeegayaashu yihiin arrimahaasi ay ka dalbanayaan tayeynta qalabaynta iyo kor qaadista awoodda ciidamada oo xilligani u baahan in Soomaaliland ay u hesho gacan dhaqaale iyo mid taageeroba tirada ciidanka iyo tayadiisuba dib u eegis bay rabaan dubuqaabeyn bay rabaan dadaal bay naga rabaan intii lagu daray waa lagu daray inta dhimanana waa intaynu karayno intii aynu karayno tallaabo leeg baynu sanad walba qaadaynaa si aynu u dhisanno ciidan adag oo amnigiisa lagu kalsoonaado iyagoo maanta dadaalka wada jirkaana kaga midha dhaliyey amni aynu maanta ku noolahay waqtigan baahiyaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliland waa kuwa ka tafween baahiyaadkii koobnaa ee shalay Soomaaliland gudaheeda ka dabooli jirtay go'doonka siyaasadeed ee Soomaaliland muddo rubuc qarni ah rafiiqa la ahayd oo ay sababtay baadigoobka wali qarankani ugu jiro sidii uu dunida aqoonsi uga heli lahaa waxaa barbar socotay ka qatanaanta la macaamilka dunida oo aan isagu ku xidhnayn dal la aqoonsan yahay iyo dal aan la aqoonsanayn intaba hase yeeshee ay hoggaaminayso danaha dunidu ka yeelan karto iyo weliba iswaafijinta masaalixda iyo baahiyaadka dalkani
bilowgii sanadkii 2014kii waxaa si rasmi ah u soo shaacbaxay xogaha daaha ka faa'iideysa sida dunida horumartay ay u heelan tahay horumarinta iyo isku xidhka dalalka la isku oran jiray Great Horn on Africa oo ay ka mid ahaayeen Uganda, Southern Sudan, Southern Ethiopia iyo Kenya. Taasi kasoo waxaa in badan la odraseeyay sidii khayraadka dalalkaasi halka ugu dhow ee ay ka bixi karaan kana dhoofi karaan bad iyo bariba bogcada odraskaasi oo soo taxnaa tan iyo 1970-kii waxa ay noqotay magaalada Berbera bad iyo bari labadaba. Odraskaasi dunida waxaa ka dhashay fursado isdaba socda ama isbarbar socda, taasi oo dunida maalgashigoodu baratan xoogan ugu jirto horumarinta iyo ka faa'iideysiga khayraadka dihin ee dalalkaasi. Somalilandna waxa ay ka mid noqotay aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba dalalka kaalmada koowaad kaga jira kuwa dunida u diyaar garowday maalgashigooda iyo horumarintooda. Berbera waa dhaxalka dhitada iyo hantida dunida iyo daneeyayaasha geeskaba ku khasbaysa inay Soomaaliland horumarka iyo maalgashigeedaba shuruud la'aan ugu kaba iladaan xilligan, iyadoo taasi aanay dhinacna ka hor istaagi karin maqnaanshaha ictiraafka Soomaaliland. Waxaana taasi shahashay la macaamilka dunida iyo ku dhaca heshiisyada maalgashiga xukuumadda haatan talada haysa. Maalgashigii u horreeyeena waxaa Soomaaliland iyadoon cidna ka wakiil ahayn qaran ahaan la saxeexatay heshiiskii dekedda Berbera oo in ka badan 400 milyan dowladda Imaaraadku ku maalgelinaysay. Heshiiskaasi Imaaraadka iyo Soomaaliland waxa ay wada galeen laba qaran oo siman, walow Soomaaliland gudaheeda isku tuurtuurka siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood heshiiskaasi hore ee DP World ay ku eedeeyeen xukuumadda haatan talada haysa in maalgashiga dekedda Berbera dowladda Imaaraadku kala xaajootay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu qalinka ku duugay. Waxa taasi hal kama jiraan ka dhigay meeshana ka saaray, isla markaasina daaha ka qaaday inaan dowladda Imaaraadku heshiiskaasi haba yaraatee talaya arrin midna ka weydiin dowladda Soomaaliya madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud. Annagu waxbana kalama soconno, mana ogin si rasmi ah oo jihar rasmi ah ama maamulka Soomaaliland ama dowladda Imaaraadka Carabta mid nagala soo xiriirto arrintan nagala hadashay ma jirto. Dekedda Berbera ogolaanshaha iyo meelmarinta heshiiskaasi waxa uu fure u noqday in mar kale Soomaaliland dowladda Imaaraadku ka dalbato saldhig military iyo isticmaalka madaarka ciidan ee Berbera. Intayna gudagelin danta Soomaaliland ugu jirta saldhiggaasi iyo saameyntiisa, bal aynu dib u milicsano taariikh ahaan nooca madaarkan yahay iyo qiimaha uu dalkan iyo dunidaba ugu jilan yahay. Madaarka caalamiga ee Berbera waa madaar military. 1977-kii ayaa dhismihiisa la bilaabay, waxaana la dhammaystiray 1978-dii. Runweyga diyaaradaha ee madaarku waxa uu dhan yahay dhererkiisu 4,400 mitir oo dhiganta 13,582 feet, waxaana uu leeyahay ku dhawaad 10 baarkin oo diyaaradaha dagaalka loogu talagalay, 2 tagasway safety runway iyo gabaadyo military oo loogu talagalay diyaaradaha. Waxaana maalgeliyay oo xilligaasi dowladdii la isku oran jiray Soomaaliya heshiis kula galay dhismaha iyo isticmaalkiisaba midowgii Sofiyeetiga ee Ruushka horkacayay. Bilo kooban oo madaarkaasi Ruushku isticmaalayay kadib, waxaa khilaaf soo kala dhex galay dowladdii militari ee Soomaaliya iyo Ruushka, kaasi oo sababay in saldhiggaasi iyo dalka Soomaaliyaba ay dibadda uga baxaan ciidamadii Ruushku. Muddadaasi kooban ee Ruushku saldhiggaasi militari ku lahaa Berbera, waxaa dalkii la isku oran jiray Soomaaliya ka faa'iiday kasokow dhismaha madaarka caalamiga ee Berbera, dhisidda ciidankii ugu awoodda badnaa in badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, kuwaasoo ku qalabaysnaa saanadii xilligaasi ugu dambeysay iyo aqoontii ciidan ee waqtigaasi ugu sarreysay. 1982-dii Ruushka kadib,
مركل الدولة دي دلكي سوماليا وحايكا كريسي دلك مريكان كا وحنا سالي ملتري بربرا إذا مدى مريكان كو ديگنايين إلا كوني سغال بغو سيديتان يلابدي او إسلا سند كاسي كو بيغنا دماد كي دغال كي قبوبا الدوني دا وانا حلي غاي كغورين إذا مدى مريكان كو وقتيغا وحا مريكان كو ديبو هبين كو سمي يرن ويغا مدار كا او ها مدار كلاباد قارة دافريكا وغوين وحيابها إذا مدى وكال الدنبي سالي بربرا لغو حسوستو وحا كمي دا gurmad kiye gacanta diyaaradii madaarka berber fadhiyay ka geysteen abaarta ilaa iminka ugu magac dheer abaarihii Soomaali soo maray wa abaartii daba dheer waxana waqtigaasi diyaaradii gacanta ciidamadaasi ka geysteen lagu xusuustaa samata bixintii dad iyo dunyaba ay ka daad gureeyeen deegaanada waqooyi ee dalkii Soomaaliya la isku oran jiray maantana Soomaaliland waana sababta aan loo hilmaamin abaartaasi muddada sideer kadib Soomaaliland ranweyga military ee berbera ma helin fursadihii waqtigii Soomaaliya kuwa lamid ah wa kan dabaha madarka military ee berbera oo xilligan public iyo waliba military ba loo isticmaali karo كتب مالقلنتي إيه دسميهي تيرمينال كعالميغا أه إيه دالكا كويت كهير جلسي سند كي لبضي يكون يلبيو تبانكي مرايكان كتب رنويغ مهلين دايعتير إيه ديبو عسبونيسين ميتونا دل دلا حوغان أيا كموغدا دايعتير إيه ديبو ديس أيو أو أردن يهي دانكا كلامان تاقيقيدان أدار كيسان كونساقال بقول إيه تدبية سيديتن كي وحا وحا مدار كلاباده اوغوين قارة دا أفريكا وقتigan دونيدو دلال كستابا سي هورو مراي وحا مدار كبربرا ديب ودعكو يميد درتي و أفريكا كغتيرا كالين تساقالاد إسكبادا مدار كسود أفريكا أو كان لباد او أهاية حتى ماانتا وحا كوين درر أهان كونتون متر مدار كعاسمة دل كيتوبيا إبول إنترناشنال إيربود إنك استو سلدقن ملتري إي ودنك إسكو تقا إمارات كو كويا لانيو سومالي لان آنو أهين كي اوهو ريي إي دونيدا إي ودمادا خليج كو با كويا شان قبل كا أو أي تيران ودمار دور آه أو دونيدا سلدق إي وليبا ميلاكلا أي كولي إيهين كونا معاشان هاسي أهاتي كهور إنتينان جليعين فا إيدو ينكا دلال كاسي جيسكا إي دونيدا فريسي مدى ملتري كولي دهاي أينو دوغنو سيدا دلكن سلدقة إمارات كالوغار كو سومالي لان معارض إيا محافظ با أركتيا نوعي أه أيي كو كالاقبان بحين تسلدقة ملتري إلا سينا يو دلكيسكو تقى إمارات كعربتا واسوال لغدولي كرو tan iyo maalintii qarankani dib uga soo laabtay kamid ahaanshihii dalka Soomaaliya la isku oran jiray waa dab oo saldhig military oo dalka le Soomaaliland ku yeesho bixintii subax dalkan ay ugu ku tahay kuna cusub tahay istultaagida aragtiyaha siyaasiinta si asxaabta Soomaaliland ka bixiyeen oo golaanshaha saldhiga iyo inay Soomaaliland iyadoo la aqoonsanayn kasbato saaxiibo cusub oo noqda garab soo labeeya kuwii hore Soomaaliland gobolkan ugu lahayd xaqiiqiyan isbarbardhigoodu muhiim ayay u tahay fahamka bulshada shaki kuma jiro in asxaabta mucaaradka siyaasiinta ka tirsan ee saldhigaasi ka hadlay fikradaha iyo aragtiyahoodu ay kala duwan yihiin qaarkood waa kuwo ku salaysan araahdooda khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin xidhiidhada caalamka waaqica geeska arrimaha khaliijka iyo muhiimadda isbeddelada ku soo wajahan geeskani ay Soomaaliland u leedahay waxaa iyaguna jira siyaasiyiin isla mucaaradka ah oo fikirka dhiibashadoodu ay ku iidishahay nooca aragtida loo yaqaano ilka cabir oo ku kooban arrimaha gudaha local affairs siyaasiyiintan qaarkood waxay qabaan in dalka Yaban xuutiyiinta ka dagaalanta dhibaato u keeni doonto Soomaaliland sidoo kale in dalalka saaxiibada hore u lahaa Soomaaliland ay dhibsan doonaan bixintan saldhigga military iyo waxyaabo la halmaala aan muujinno aragtiyahaasi sida ay u yihiin ilmiyan iyo juquraafi ahaan kuwa aan xilligan muuqan si aynu bal u fahanno
aragtiyaha ama inuuga duulo oranaya Somaliland halis ay ku keenay kara saldhigaasi military ee ay siisay dawladda Isutaga Imaaraadka halistaasi oo siyaasiinta qaar kood ku andacoonaya inay ka iman karto dalka Yemen hadaba bal juqraafi ahaan aynu sharaxna Yemeni waa tuma Somaliland jahadee bay Yemeni kala leedahay xad dalalka uga sii dhow Somaliland dalka Yemen oo ay ka mid tahay Djibouti Eritrea oo qaar kood masaafo ahaan ay isu jiraan 20 mayl oo u dhiganta 2-3 kilometir oo kaliya maxay tahay khatarta hore ugu imaan weyday maadaama dalalkaasi hore dunidu ay saldhigay ugu lahayd juqraafi ahaan aynu u sharaxno sidoo kale aynu ka duulo mar labaad jaleecno dalka Ethiopia aragtida uu ka qabo iyo sababta dadka qaarkood ay u leeyihiin Ethiopia ma jeclaysan doonto saldhiga berbera laga sameyn doonto sidaad ka warqabtaan 90 milyan ee ku nool dalka Ethiopia marinbiyoodka mustaqbalkooda ku xiran yahay iyo noloshooduba waa ka xilligan maalgelintii ugu tirada badnay dawladda Isutaga Imaaraadku carabta ay ku sameeyayso waana marsada berbera juqraafi ahaan Yemen waxay ku taalaa boqad ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan bariga dhexe waxay xuduud la leedahay dalalka Cumaan iyo boqortooyada Saudi Arabia oo soo saara shidaalka ugu badan dunida iyo kaydka ugu badan ee ku duugan dhulka hoostiisa inta la og yahay waxa iyaguna sida aan uga sii fogeyn wadamo kale oo khaliijka ah ee laga helo shidaalka iyo gaasta loo dhoofiyo dalalka horumaray Yemen waxay dhacdaa afaafka laga galo ama laga soo baxo Suez Canalka waxa cidhifka ka mara marinbiyood loo yaqaan Bab al-Mandab the gate of tears oo sida Suezka oo kale ah iskuna xidha badaas iyo badweynta Hindiya oo ay maraan badeecadaha ugu badan ee u kala goosha dacallada dunida dhinaca badda waxay la leedahay Yemeni xuduud dalka Djibouti Eritrea Soomaaliya iyo Soomaaliland halkan ayaa ah ta u baahan sharaxaada juqraafi ahaan jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Yemen waxa u dhexeeya marinbiyoodka Bab al-Mandab oo masaafo ahaan ay isu jiraan ama noqonaysa 20 mayl oo kaliya oo u dhiganta 2-3 kilomitir Eritrea iyo Yemen waaba isaga sii dhow yihiin iyagu intaasi dhinaca badda ee Soomaaliland dalka Yemen xadka kala leedahay ama soo xigtaaba waa koonfurta Yemeneed oon xilligan aysan ka aloosnayn colaaduhu sidoo kalena aanay gacanta ugu jirin dagaalyahanada xuutiyiinta balse huwantu ay gacanta ku hayso waqooyiga Yemen oo dalalka Cumaan iyo Sacuudiga dalkaasi Yemen xuduud kale leeyahay ayaa ah deegaanada ay ka taliyaan xuutiyiintu marka dhinaca si aad eegtana Soomaaliland Djibouti iyo Eritrea dhankaasina waa ay uga sii dhow yihiin mana muuqato xilligan tan iyo waqtigii saldhigyada ama fadhiisinada military dunidu iyo dalalka khaliijkuba ay ku yeesheen saameyn iyo dhibaatooyin uga yimid dalalkaasi berbera waa marinbiyood halbowle oo ah isku socodka iyo isku xidhka ganacsiga adduunka waana irida dunidu doonayso inay khayraadka dalalkii Great Horn of Africa uu ka dhoofo sidoo kalena laga quudiyo ilaa Afrikada bari sidaasi awgeed quwadaha reer galbeedka iyo dunida kale ee ganacsigooda u gala goosho marinbiyoodyadaasi aynu soo sheegnay ogolaan maayaan in la carqaladeeyo isku socodka ganacsiga caalamiga sidaasi darteed wax lala yaabo maaha inay dagaal ku qaadaan cid kasta oo isku dayda carqaladeynta marinadaasi ogow Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo laga heli karo kaliya cidda iyagu ku baahan ama tan kale dunida wax bilaash ah laysma siiyo sida qaacidada ku cad waxbaase la kala iibsada ama la isdhaafsada waana ta uu ka dhigan yahay saldhigan military ee berbera
سياسيين تأرمها قبل كاي خليج العرب با أقونتا إي حال داردة أي أوليهين لوغو تحكالين تبدن يهاي دالكا إسلامركا سينا كامد أه معارد كسومالي لان أو كو كي هاي سياسيغا إسماعيل هو ربوبا وحا أي قبان إناني تشيرين مانتا مالين أي سومالي لان أغباهي بدن تهاي أرمها أي كامد كيهين كسبشادة صاحي بدا دوندا يهيلتان كمالغشيغا عالم كا arintu ma aha iyadoo la diidsan yahay ilaaqaad inaka iyo imaaraadka inaga dhaxeeya ilaaqaad waynu u baahanahay waa muhiim weeyaan wadankeenu halku ku yaalo jasiirada carabta iyo geeska afrika waxdunta isku xidha dawladaha hadil mee jasiirada carabta khaasatan hadil mee maxaa dawladaha khaliijka lagu magacaabo waa dawlado aynu aad iyo aad isugu baahanahay aynu wax wada qabsanaana loo baahan yahay sidaas oo kale dawladaha geeska afrika ee ethiopia kamid tahay ee jibuuti kamid tahay ee kenya kamid tahay ee eritrea kamid tahay ee dawladaha hadil mee sudan iyo mandaqada dawlado fara badan oo kamid ah waa inaynu hadil mee arintaas dhawaay khusaysa isla fikirkan macaaridku qabo oo ku saleysan xaqiiqda aan indhaha laga lalin karin waxa mid la mid ah qaba hawlwadeenada xukuumadda haatan talada haysa aragtiyadan waxay isku si uga turjumayaan danta Soomaaliland ay u leedahay kasbashada wadamada dunida siyaasiyiinta aragtida mucaaradka lama taanaha ah ee heshiiskan iyagu xogogaalka u ah oo kow ka yahay ama uu ka mid ka yahay wasiirka wasaaradda qasriga qarankan looga taliyo Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu qabaa tulamid ah tabarofisir Buuba waana sababta aan indhaha looga lalin karin fursadaha dalka ugu jira iyo waliba faa'iidooyinka Soomaaliland dalalka dhigeeda ahi ay ka dhaxleen bixinta saldhigyada noocan oo kale ah hadba inta aynu saaxiibo heelo ayaynu heli karaa maalgashi ayaynu heli karaa qaranimadeena inay caga adag isku taagto haddaynu dunida go'doon ka galo oo saaxiibo kasban kari weyno siyaasadeena guduhu dibaddu waxay geli doontaa waxay geli kartaa ciriiri sidaa darteed annagu waxaanu aaminsanahay ceelal yaanu dalka u nahay waayo waxaanu xukuumaddii talada qaranka haysay madaarka berbera shalay wuxuu ahaan jiray saldhig military ruush baa dhisay wuu ka tegey horumarkii laga sameeyey kaabayaashii dhaqaale inaga dhaxalay ma laalaaban mooskana lagu tegin talaabadii lagu bixiyey taariikhdu maanta waxay qiraysaa Mareykan iyo Ruush talaabooyinkii lagu siiyey inaan ahayn talaabo khaldan anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyada Soomaaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhigaas waaba saldhig military siduu uga daraa amniga baddeena ayuu wax ka taraya dhismaha ciidamadeena amniga ayuu wax ka tari doonaa waxyaalaha saldhigyada laysu dul dhigo dunidu way leedahay filimbii baa laga sameeyey baxrayn baa leh jabuuti baa maanta leh eritrea leh ilaahay wuxuu inala maago cidee inaga celin kari mayso waxa walaaladiin way ku baraareen waa ku hambalyeynaynaa dowladda jabuuti horumarka iyo go'aanada geesinimada ee madaxweyne Ismaaciil uu qaato waddankiisiiba ku horumariyey waa raganimo waa vision hogaamiye hogaamiye wuxuu ummadda kale kaga duwayey hal abuur buu leeyahay inta kale dadka badankiisa caamadiisu aanay keeni karin oo ay ka baqi karto waa hal abuur kaakiisa laynaga rabaa ku iman maayo ma qabna annagu kaasi inuu ku imanayo ra'yiga ah diidni iyo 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 cidiyo inoo soo geli iyo waxeena la dhacayaa annagu ma qabno saldhigyada military waxaa loo samaystaa inay abuuraan nabadgelyo xulf baynu noqonaynaa anna waxaanu aaminsanahay inaynu samaysano saaxiibo aynu maalmaha adag israaci karno waxaanu aaminsanahay inaynu saaxiibadeennii hore haysanno waxaanu aaminsanahay inaynu saaxiibadeenna isku tolonno inaynu isku tolonno ayaanu aaminsanahay saaxiib qulow uma baahnin waxaynu u baahannahay konton saaxiib
ما هو واحد نذا كوع سبل معاملك يلي جلدة دلنا لقون سنين هشيسي عالمية هسيها تهشيسي ده سلجي ذي ملترية كان كهوريي ما هيك فايدين ودمدا درس كلا سوماليلان دور انتلك أي سكقاتين لسمها يقلبين إذا مدا دلال كاسي أن سوقاته دل كيرة سوماليلان درس كلا وجبوتي دل كجبوتي واحد لجان سلجي ملترية كلا ودمدا ربضن ويكمل ذهين مريكانكا فرانسيسكا سعوديكا جبان تشينا يقار كلابا سلقيدا سعيدا وحكا سكو هرماركيا دقالها دالكا جبوتي كسو غلاهي كفايدان إذا مدى جبوتي تببرو غلب ساند إذا يتكنولاجياد عن دالكا جبوتي أوودو ياشين إن إذا مدى سهلان أفرتنكا سنو إسو سعودا إيقو وليبا دولة لا أقونسان يهيا waxa ciidamada dalkaasi Djibouti sidoo kale ka faa'ideen bixinta saldhigyada ciidan khibrad iyo waayo aragnimo dheerada maadaama saldhigyadaasi u jeedooyinkooda deganaansho ay kala duwan yihiin hadana Djibouti faa'ido mooyaane uma aysan soo hoyn wax dhibaato dadban maqlayaale in la sameeyo saldhig mutaraxta badan bay leedahay inagu aad la ictiraafsaneen su'aashu waxa weeye aqliga saxa ee mandaqa saxa caafimaadka oo ay cilmiyeysan marka la isku waydiyo haddaynu nahay dal aan la aqoonsanayn ictiraafna waa raadinayna wixii ictiraafka inoo keenay laayay dadka dunida ugu la macaamilay haddii ictiraaf weynana waxaanu leenahay dal la aqoonsanayn miyeyna la macaamilay xaqeen u soconaa tusaale wanaagsan waxaanu ugu fidan baysaska ay adduunku ka sameysteen dalka Djibouti Eritrea ay imaaradka hore uga sameysteen Eritrea dushay ka saaran tahay Yemen qaarba waxay leeyihiin waxa laga yaabaa in gantaalka laga soo turo Yemen uu ku soo dhaco khatar inoo gaarsiiyaan magaalooyinkeena de waxa khatarta kuwa hore u tagay Djibouti ugu dhici weeyday Eritrea ugu dhici weeyday wadamada baysaska aduun ka dhacoon amni iyo kala dambeyn buu kordhiyay kor u kac dhaqaale uu kordhiyay in asbaabahaas iyo qaar kale la halmaalo waxaanu aaminsanahay inay wax tar badan iyo albaab cusub inoo furi doonto waxa soo dhiirinaya maalgashiga oo u baahan caymis maanta caymis ma hayno wadamadii dalkeena maalgashan la iyo kombaniyada ima lahaayee jecel inay geeska afrika ka dhigaan meel ganacsiga aduunka oo dhan ku xidhan ama uu sii maro waxa damaanad ay u leeyihiin caymis u damaanad qaada inay maalgashadaan ay ka samaysan hantidooda geliyaan dalkeena walow saldhigyada Djibouti kuwooda ay ku leeyihiin isbahaysiga sunniga sacuudigu garwadeenka ka yahay aanay xilligan jirin weeraro iyo duulimaadyo diyaaradahooda dagaalku ay ku qaadaan dalka Yemen hase ahaatee Djibouti waa halka ugu dhowe haddii loo baahdo laga weerari karo dagaalyahanada xuutiinta Yemen cilmiyan kolka inuu qeexno diyaaradda dagaal ee ka duusha dalka Djibouti waa tan Yemen ku tegi karta qiyaastii 17 mayl oo keliya dalka isu tag Imaaraadka Carabtu waqtiyadan dambe kasoo horumarka ay dalahan ku talaabsadeen waxay leeyihiin ciidamada wadoodu aad u sareeyso kuwaas oo cir bad iyo dhul intaba aqoon iyo agab isu dheelitiran hubiye gaadiidkooda kala duwanina waa kuwii caalamka u dambeeyay hawlgalladooda dhinacyada dabada waxay hore uga soo hawlgaleen dalka Afghanistan waa meelaha ugu cabsida badan dunida dalka Soomaaliya wadanka Imaaraadku waa dalka labaad ee soo raaca Mareykanka Soomaaliya labadii sano u dambeeyay waxa uu Imaaraadku ka dhisay ciidamada kamaando soo ku labisan qalab iyo aqoonba ciidamadaasi waxay u diyaarsan yihiin ka hortaga weerarada halista fulinta hawlgallada degdeg ah ilaalinta madaxda qaranka iyo waliba diblomaasiinta martida waa dalka Soomaaliya heshiiska saldhigani iyo faa'iidooyinka Soomaaliland uu leeyahay ku xusan kolka aynu ka nimaadno maxay tahay danta kale ee Soomaaliland ugu jirta ciidamadeeda kala duwan waa kan taliyaha ciidamada booliska Cabdullaahi Fadal Iimaan oo arintaasi ka jawaabaya waxyaalaha ugu fara badan ee saldhigaas faa'iidada ay ka soo gali doonaan ciidamada qalabka sida kala duwan haday tahay xaq tababar haday tahay xaq qalab oo waxyaalaha faa'iidada ee qarankani soo kordhiyay ma jirto dowladan wadamada jaarka la ama caalamka baan xiriir la lahayn xiriirka lala sameeyo caalamkuna waa faa'iido saldhigan oo ah mid dhinaca badda iyo cirka ah ciidamada ugu badan ee ka faa'iidi doona waa kuwa badda ee Soomaaliland waxayna awood u yeelan doonaan ilaalinta qashinka badaha lagu shubo xakamaynta xatooyinka khayraadka badda iyo la socodka gaadiidka dunida u kala goosha ee berber xuduunta u tahay runtii arrintan waa arrin muhiim ah ka hadalkeedu waa mid beegan buu ahaa
دعائهم بدأ بين كل دعائس إنه يدرس سلام بين النهار وأنا من إنسان هاي دعاءك عظيم إلى هذا تا معاورة دولة دو أن بريج هرينو كيدين أو نارك كرين أو إن نمشي شوق نوق لكن وحبينا قد درسناهين بينو كسبناي متكمدها أدوك وغيب سيهاي وبري يبط يعروي مثلا إذا مثلا وطا ديلوين نبري هانجري إنت سوق غيب سناهين ما أنت وحين أباها نهي إنه وقتك أقول رقصاه بضان إذا كان يبدل سنو وحاقو غالي سني إنت أنا دوحبك لدون دوني إنا عيدان كي دسلو والاقا ممارمان عيدان كامركا يعني مثلا سعلمي يبال لقود السيا رينجك أي ماشو حيبتين والأكتا يبال لقود من أيا إنت مركا مارتي أخذك عقارن لبالشيقيا إنت أخذك عصل بأيدان لشيقيا سلقاتو حسوكو رينيا فأوح على وحقو قبل لهايين تاقيقي بوتكي ووينا ودك دقاها اسمي البوتسكا اللي يلافك أجل القوية لهذا وحالا وحي اللي قد دافعي لها أبدا مثلا وبابا حد اللوبة هي طلحان سومالي لان عادة وششي يوكسو حد قدبا صلقاسي درتيد وحا او كردقنان دونا حد قدب كاسي mid lagu xadgudbay oo la mataanaa dawladda isutaga imaaraadka arabta halkaasina waxa ka cad in Soomaaliland gacan buuxda ka heli doonto ilaalinta xuduudaheeda dhankastaba ibu mirso waa kan garoonka military ee berbera ma jiro macaash mareykanka dabadii dalka ka soo gala tan iyo maalintii Soomaaliland la soo noqotay madax banaanideeda hase yeeshee waxa uu ka haray wadamadi uu hormoodka u ahaa muqaalka sida kaaga muuqata maanta hiilay u baahan yahay kama marmo cidii uu xarumo u ahaan jiray oo ah saldhigyo military oo shisheeye muqaalkan aad arkaysaa waa habka ciidamada dawladda isutaga imaaraadku ay u diyaarin doonaan iyo sida mustaqbalka uu noqon doono geegida military ee berber airport marka laga yimaado faa'iidooyinka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha nabadgelyada waxa kale oo muhiim ah oo runtii loo baahan yahay in la eego faa'iidada ugu jirta xagga dhaqaalaha marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha oo sida aad ogtihiin lacag aad u badan oo malaayiin dollar ku kacda oo ama caawimooyin ku yimaada ama amaahyo baan laga qaato ka yimaado saas awgeed mashruucda ugu horeysa ugu muhiimsan ee naga waa xagga kaabayaasha dhaqaalaha naga caawinaya waxa weeyaan berbera corridor oo ku kacaya waxa wadada weyn ee isku xidheysa wajaale iyo berbera oo ku kacaysa 207 milyan oo euro
oo ay ku jirto marka development kooda inay naga caawiyaan waxa kale oo ku jira in la dayactiro airport-ka hadda ay isticmaali doonaan iyagu military ahaan u isticmaali doonaan runtii aad u dayacan waxa kale oo ku jirta inay sameeyaan terminal cusub ama madar cusub oo dadweynaha ay u gaara oo ay diyaaraduhu civilka ama dadweynuhu ka soo degaan oo ay ka dhoofaan inta waxa kale oo dheer dekad maariinka ah oo loogu talagalay ciidamadoodu inay isticmaalaan hadhowna u hareysa maariinka Somaliland waxa kale oo dheer shaqaale maadaama ay isku xiran yihiin mashruuca maalgelinta iyo kan militarigu shaqo abuur baa ka soo bixi doona waxa ka warhaysan shaqo la'aanta Soomaaliland maanta halka ay ka marayso tahriibku inuu waddanka aad ugu badan yahay 10 ilaa 70 ay bil walba ka tahriibaan kuwaas oo ku qarqma badaha u dhexeeya militariga badaha militariyeenka taa laftirkeeda wax weyn bay ka taraysaa oo shaqo abuurid ayay soo kordhinaysaa oo wax badan bay ka joojinaysaa dhalinyarada tahriibaysa waxa kale oo intaa u dheer حق إنشورنسكا ما دام السكيورتي أما أمانكي بدا لسوغيو الدنيادونا أي كوكال سونتا هاي ودن عدود لإنو ماشي تشوغو أمانكا مراكيبتا إيا حاوذا إيو إنتا وسوغيان وحصورة قال مركا إن إنشورنسكي هوشو ودعو ما دام إنشورنسكو هوشو دعنا معيشة دي النبو سامين سايا هوشو دعسا روحي تابان إسا نلوشي ددوينها إني وحكب بدشو أما أي ددكو أوودو هلان إنتي وحكو يبسن جريني إنك بدن وحكو يبسدان intaas waa intii arrimaha dhaqaalaha intaa waxa dheer horumarinta arrimaha bulshada waxa ugu muhiimsan waa marsada barbara ama magaalada barbara waxay ku taalaa xeeb aad u kulul waxa ugu weynay dadku ay had iyo jeer ka soo guuraan ama aanay u deganeyn waxa kamid ah layr jaban oo aanay haysan waxa ugu horeeya mashaariicda la fulinayo ku jira waxa weeye layr jaban oo qof kasta awoodo in laga helo barbara taasina waxay soo gelinaysaa inay dadku ku nagaadaan dadkuna ka shaqeeystaan deganaadaan waxa kale oo ku jiri doona mashaariic xagga waxbarashada ah mashaariic dhinaca biyaha ah mashaariic dhinaca caafimaadka ah kuwaasoo dhanina dhammaan waxay ka taranayaan horumarinta bulshada marka faa'iidooyinkaasoo dhan ayuu inoo yeelanayaa saldhigani marka ay insha Allah hadii awood dhalay ilaaha awood dhalay oo ogolaado marka uu hirgalo barnaamijkiisa.